تفيقا استر ايا بوغضي دوغا وضادا تبعا يسكو حدا مقالا حيبات دا مايريا حارون تا قوبل كالسناقا عير قابو واها تنبربر لحاد لاوو قيستي روباب لبادي تضباد او دنبي يكادا ايه هالكاسي يادو ميلاه غارنا وضادا او قوية داقا حان واوين كواسي وضادكا كالرقمان ايا هالكاسي كالسوري دين لاقاقا كالسر ايا اي وضادا سي خوص مرتو تفيقا استر انتي وكوچري بوغشادا وضادا تبعا واحا هالكاسي انو كلا كلاني وفتي وهو قامين ايا وسيرك وزارد بياها وحي لقاسي كسفري waddada rafaadka badan ee tabaca iyo qaar kamid ah gudida dhismaha waddadaasi ku hawlan waxana goobtaasi ka dhacay xogwareysi ku saabsan sidii waddadaasi xukuumad iyo shacab looga wada qayb qaadan lahaa dhismaheeda xubno kamid ah gudida waddada tabaca ayaa faahfaahin ka siiyay waftiga waddadaasi halka maanta waxaan kula kulanay mirka biyaha oo maada uu soo maray waxaan baaq u jeedinay wasiirka oo indhiis ku arkay inuu dawladda warbixin uga geeyo waddada iyo hawsheeda akoonadii way furan yihiin ee dahabkii salaam bankii horaan u saacinay marka wasiirka waxaan ma leenahay arintaa marada tii maanta si been noo tahay bilowbay tahay inaad dawladda goob bixid warbixin aad ka gaadhsid arintaa maayirka degmada ceerigaabo ismaaciil xaaji nuur iyo bara saabka gobolka sanaag maxamed axmed caali intiin barow halkaasii ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sidii dhismaha waddada looga wada qayb qaadan lahaa maanta nasiib wanaag waxaan la kulannay wasiirka khayraadka biyaha aan la socono wafsi ahaan noo ka nimi may runtiina waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto waxaan leenahay wasiir ee ku soo dhowow aada iyo aada baanu kugu mahadnaqaynaa rajo weyn waa firaynaa insha allah maanta meeshan ku kulannay gudidii qabanqaabada dhismaha waddada ceergaabo ilaa mayd in runtii maalin lamid baana xafladii qaadan bilowgeeda bilownay waa hawshaas oo iska bilow akownadii waa la qaybiyey gacan weyn baanu kolay dadkeena ka filaynaa maanta aanu kula kulanay wasiirkii biyaha buurtana wasiirda waad aragtaa innaha kuu macalina wixii aada xukuumadda kasoo jafjafayso fariinta waanu ku faraynaa insha allah biyo qaadaan wax walba waa lagaga baahan yahay nala arag waxaa dhibaatada meesha ka taagan waad aragtaa wado xumada gacan baanu idinka filaynaa xukuumad ahaan iyo geesta kale wasiirka horumarinta biyaha somaliland saleebaan cali koore iyo mas-uuliyiin kale way ka mid ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada ceergaabo saalax ismaaciil cabaas iyo sidduwaa wasaaradda biyaha ee gobolka master nuuxiyadiin xildhibaan awowe oo ka tirsan baarlamaanka somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waddada tabca ugu deeqay dhaqaale kala duwan marar badan baa lagu yidhi tabcaan ka soo baxay iyo tabcaan ka soo degay aan wax badan baan maqlay ilaa yaraantaydii sideetamaadkii ama meelaha laakiin marna maskaxdayda may gelin sawirkan aan maanta arkay ilaa mayl ilaa halkan sawirka maskaxdayda ku dhacaya iyo baahida ka jirta runtii waa mid aan mar sheeko laygu gaadhsiin karin laakiin maanta igu horeysa sii socodkan iyo soo socodkan aan maray maskaxdayda wax badan bay u sheegaysaa oo wixii la ii sheegi jiray ka bedelan ka xukuumad ahaana waxay ila tahay waddadan waa waddo wadna waa qaranka oo ummaddu u baahan tahay oo haddana dhelikeyda oo marka roob da-aba sii burburaysa hadda shalay baan maray shalayta sidan dee aada bay uga fiicnay haddii maanta roob labaad ku celiya ama mid kale saddexaad ku celiyeen waaba go-aysa qof kasta oo muwaadina oo somalilandara meel kastuu joogo waxaan ku boorinayaa inuu ka qayb qaato dhismaha waddadan ka sareebaan ahaan wasiir ahaan $1,000 oo mushaharkayga ah ayaan ugu deeqay waxaan ku darayaa waddada tabca dhismaheeda $300 mushaharkayga ah xildhibaanada waa keena waa gaadhsiinaya bismillahi raxmaan raxiim wareeda awr baa geela iga hadhe jilaalka dhaca ma sida adii kara iyadana ka wasaaradda injineerada iyo dhammaan way iman doonaan wayna arki doonaan meesha ku habboon ee biyaha laga heli karo in dhaam loo qabto iyo in wixii loo qaban karoba insha allahu tacaala ka isuduwe ahaan anna $100 baan ku daraya waddada insha allah si kastaba ha ahaatee dhismaha waddada tabca ayaa haddii ay isku kaashadaan shacabka iyo xukuumaddu waxa uu kaalin muhiima ka qayb qaadan karaa horumarka gobolka sanaag cabdiraxmaan axmed ilsar star tv wararka gobolka sanaag